لو إن سنقول يوم مليني إن نقول يوم مليني ندسكو مشكولين ما مليني هذا القدام أي لبدين كيسكين سوداء قرصور نكان ناي فرتو باهناhay sabab laakiin habeenkaas 6 saac markii la gaaro garsoora aan rabo go'aan inaan gaaro muran ii khayr iga bixisa baan dhan okay meeqa cunuga idin joogto saddex cunuga aan joogto unaka saddex hadii joogto marka sidee in kugu gal qaybin karaa laba ana qaadanay halna asa qaadanay afqalooca kugu dhaco halad leedahay lama ana leh waxaas xal ma ahane xal fiican keena hal ana hayo haye sanadka damban ku imaahina afaran ka soo dhigaa ciyaartan soo bareejeeha lama si u kala qaadan hooyo wiilkay wiliga aad waa qurux badan tahay lagu dhaayirto wiilkay mar walba la dhahaa aabe ha igarkay wiliga waa qurux badan tahay lagu dhaaday ma igarkay ma leedihin sax waa daa qurux badnaan maalin walba lagu dheelay mo horta ka khalooca wariyaa ay mursala khayr ku saaran bee wiilkan aad u jeclahay laakiin saaxiibay wiilkan ku jeclo ma iska dhaaftid saaxiib indhiis iga jecel yahay anaa ka hubo ninkan kuma jeclo fiir hadeera wacaya erey romantic aan iguma dhahaan hello حبيبي انت joogtaa maxaa ka galaaday I don't believe it marisho ku salam waa ka qaaday ma ogtahay sababta aan keen imaan maya maxay tahay riyaa jirto riyadaas darteed aan imaaday inaan ka dhabeeyo maxay tahay riyadaas ana adiga ka तो पल रुका ख्वाबों का कारवां और फिर चल दिए तुम कहाँ हम कहाँ aboonay maxaa ku helaad ka fikiraysaa la yaabanahan garaysaa dadkan walwaalana waaweyn haddana aniga la yaaban gabadhan waaweyne tir fanaanad baa noqonaya haddana soo qaada heesta neeraaho dhexda furtay dhaqaaji maxaa dhexda furtay dhaqaaji xana ka dhaqaajinayna waalan tahay qabiilka kaliya ee Soomaaliya qayb dhanka goostay isaaqlaan ninka kaliya abti wax ku jajabsaday sheena culay Soomaaliya dadkooda waalwaalan bay dhageysataa shahwa liifa ku saaran ninka kaliya naag in aan u kala socnayn daayir cala soo lugaa anoo gelin kofriga anoo gelin wadanka kaliya ee leh in ka badan 6 calan taa Soomaaliya waaye niyow adina ninka kaliya TikTok nafta ka siibo oo aata isha TikTok risk ilaahay hayga